بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إذ الأهان تيم باخيار تهوى ذا نغالا سعوتاي كسر نواذا دا وضيال وربحين أين أغاها اللينو ماذا حوينا كوحيين كامام القبليت كجل مذوق أحمد علم عزمان كراش أيا كنا واقعي إن أولو ريقي حلك ماذا تني ماذا أمام القبليت كابتلان دا وضيال وربحين دا نارين تاسي إيه وليبا ريما ديرا دا أو كو آدن حالة دا فهد ياسين حاج داهير أيين نكويقي دونا دو الله إدمو تاريخ دوا كو إيا لبا تنكا بش أفراد لبا دا كون إيا لبا إيا لبا تنكا وان هبي نمح إلي دان بات دان كارنaga أو سحور تا نو دهي كسو دا وضا دا وضيال وركاسي أو فافاسن أينو كوبلونو هدي وغرين با دا وضيال أينو كوبلونو مدحوين كو حيين كا مامل قبليت كا بطلان أحمد علمي عثمان كراش أيها عاوة كل واقعي إنو حلقة مدح تنى مدح بطلان ولوريقي كدب مركي سيدا أشيغي مدحوين داني واجبات كيسا شاقو إيه لو إقمدي أقودا وايي أحمد كراش أيها واحا أشيغي إنقو آنكاني أقاطي سي آنو دالكو أقلين فراقو تسوري أحلي غاني أدق أو شعبكا إلا دالا دعيان أبار بحسن شاقو حمو iyo waliba shaqala aan tahaysata dhalinyarada reer Puntland Ahmed Karash ayaa waxa uu ku eedeeyay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo Muqdisho ugu sugan ololihiisa doorashada madaxtinimada Soomaaliya in uu gudan waayay waajibaadkii dastuuriga ahaa ee la faray mar hadii madaxweynuhu uusan si ku meel gaar ah u gudan karin waajibaadkiisa dastuuriga ah sida ku cad qodobka 81aad ee dastuurka Puntland farqadiisa koobaad dhammaan mas'uuliyadaha iyo waajibaadka dastuuriga ahaa waxa ay si ku meel gaar ah ugu wareegayaan una gudanaya aniga oo ah madaxweyne ku xigeenka dawladda Puntland si waafaqsan dastuurka shuruucda iyo qawaaniinta kale ee u degsan maamul goboleedka Puntland daawadayaal Ahmed Cilmi Ismaan Karash oo ah madaxweyne ku xigeenka Puntland ayaa waayay dambaba la sheegayay in uu jiro khilaafaad hoose iyada oo Ahmed uu damcay kadib markii madaxweyne Saciid uu istaagay xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya in uu si ku meel gaar ah xilka ugu wareejiyo Ahmed Cilmi Ismaan Karash taasina dani uu diiday oo qoraal uu soo saaray uu ku sheegay in uu musharax u yahay Soomaaliya dhinaca kalena uu yahay madaxweynaha Puntland oo labadaasi hawlood uu isku dhexwadi doono intii markaasi ka dambeysay oo dhanba Ahmed Cilmi Ismaan Karash ayaa la sheegay in uu ka soo horjeeday oo ay iskhilaafsanaayeen iyada oo khilaafyo hore ay jireen laakiin midani ayaa iyaduna uga sii dartay waxaa kaloo la sheegay in madaxweyne ku xigeenka mar dhow la siiyay lacag gaaraysa ilaa iyo 500 oo kun oo dollarka Mareykanka ah taasi oo la doonayay in uu ku nasto ama uu ku joojiyo damiciisa khilaaf ku dhawaaq ah iyo in uu noqdo madaxweynaha Puntland taasina waxa ay u muuqataa in lacagteena uu qaatay uuna ka baxay ballantii lala galay hadaba daawadayaal qoraalka uu soo saaray madaxweyne ku xigeenka Puntland oo dhammaystiran ayaa waxa uu u dhignaa sida tan aniga oo garowsan ahmiyadda ay leedahay u hoggaansamida dastuurka iyo qawaaniinta dawladda Puntland aniga oo garowsan mas'uuliyadda xilka iyo waajibaadka baaxadda leh ee madaxweyne ku xigeenka maamulka Puntland aniga oo dareensan culayska ay xambaarsan tahay dhaarta dastuuriga ah ee ku cad qodobka 132 ee dastuurka dawlad goboleedka Puntland aniga oo garowsan in hawl socodsiinta iyo dardargelinta shaqada hortaala hay'adaha dawladda ay tahay mas'uuliyadda aynu u dhaaranay aniga oo ka duulaya isla markaasina fulinaya awaamirta ku qeexan qodobka dastuurka dawladda Puntland ee qodobada dastuurka dawladda Puntland aan dhahay ee kala ah qodobka 2aad farqadiisa 1aad iyo 2aad qodobka 3aad farqadiisa 2aad iyo qodobka 81aad farqadiisa 1aad ee u dhigan sida tan qodobka 2aad sareynta sharciiga ayuu ka hadlayaa farqada 1aad sharciiga ayaa sareeya oo kana sareeya qof kasta farqada 2aad dhammaan hay'adaha dawladda iyo dadweynuhuba waxa ay u hoggaansamayaa sharciiga qodobka 3aad farqadiisa 2aad oo u dhigan sida tan ma jiri karo qof koox ama qayb ka mid ah bulshada oo awoodda dawladnimo u adeegsan garta si gaar ahaaneed qodobka 81aad farqadiisa 1aad oo u dhigan sida tan madaxweyne ku xigeenku waxa uu qabtaa xilka madaxweynaha marka uu dalka ka maqan yahay
ama uusan si ku meel gaad ah xilkiisa u gudan karin. Haddaba waxa aanu cadaynayaa shacabka, haddaba waxa aanu cadaynayaa shacabweynaha reer Puntland in dalku uusan geli karin firaaq dastuuri ah xilligani adag oo shacabku ay la daalaa dhacayaan abaar baahsan, dhaqaale xumo iyo shaqo la'aanta haysata dhallinyarada Puntland. Ugu dambeyntii, mar haddii madaxweynaha uusan si ku meel gaad ah u gudan karin waajibaadkiisa dastuuriga ah sida ku cad qodobka 81 ee dastuurka Puntland farqadiisa koowaad, dhammaan mas-uuliyadaha iyo waajibaadkii dastuuriga ahaa waxa ay si ku meel gaara ugu wareegayaan una gudanaya aniga oo ah madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland si waafaqsan dastuurka, shuruucda iyo qawaaniinta kale ee u degsan dowladda Puntland. Waxaan farayaa dhammaan hay-adaha dowladda in ay u hoggaansamaan ilaalinta dhowrista dastuurka iyo qawaaniinta dowladda Puntland. Warkaasi daawadayaal waxaa soo saaray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo si adag ugu shidaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani. Maalinimadii shalayto ayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Dani waxa uu ka soo degay magaalada caasimadda dalka Muqdisho isaga oo si weyn loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha. Waxaa la arkayay ilaalada ama dadka ka agdhow Saciid oo qaar ka mid ah boorsooyin ay lalminayaan, kuwaasi oo lagu tilmaamayay in boorsooyinka lacag ay ku jirto uu ololaha doorashada ugu talagalay. Dadka qaar ayaa sheegay in Saciid Dani dowladda Imaaraadka ay dabada ka riixayso oo uu ka mid yahay qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynenimo ee Imaaraadku ay wataan isla markaasina dhaqaalaha halkaasi ka soo qaatay. Laakiin caddayn rasmi ah innaga uma hayno taasi oo haddii la inoo qabsado aan odhanayno waatan. Waxaase la ogyahay in uu jiro xidhiir fiican oo u dhexeeya Dani iyo Imaaraadka Carabta oo marar kala duwan uu ku laablaabtay, halka madaxweyne farmaajo uusan waayahan tegin dalka Imaaraadka Carabta oo waafaq oo markii la doortay agteeda ay ugu dambeysay tan iyo intii khilaafka u dhexeeya wadamada Khaliijka uu qarxayna lagu eedeeyey in uu la xidhay dhinaca kale ee Qatar ay hogaaminayso. Si kastaba daawadayaal, Saciid Cabdulaahi Dani oo Muqdisho ku sugan isla markaasina dhaqdhaqaaqyo ka wada oo la kulmay mas-uuliyiin uu ka mid yahay ama musharaxiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ay qeyla ka daba timid, waxaana haysata Saciid Cabdulaahi Dani laba daran: mid dooro iskaga hadh musharaxnimada madaxweynaha ama iskaga hadh madaxtinimada maamul goboleedka Puntland haddii ay noqoto inuu Muqdisho ka ololeeyo. Meeshii kale ayaa lagu dhawaaqay in lagala wareegayo haddii uu ku laabto Garowe iyo Puntlandna Muqdisho cid ooga ololeysa oo asagii ah ma uu heli karo, mana anfacayaan dad aan asaga ahayn in uu olol ahaan u soo dirsado. Si kastaba, Saciid Cabdulaahi Dani ayaa loo arkaa in uusan labada xadhig wada haysan karin, isla markaasina ay qasab noqon karto in uu mid sii daayo. Haddaba midee ayaa la odhan karaa Saciid way u roon tahay? Dadka inta badan waxay leeyihiin Saciid Cabdulaahi Dani inuu iska haysto xadhiggiisa madaxtinimada Puntland ayaa u macquulsan, maadaama oo hadda marka la fiiriyo madaxweynaha Soomaaliya loo badinaya Saciid in uusan heli karin codad ku filan oo ay musharaxiin kale oo markaas inay ka taageero badan yihiin loo arko ay u taagan yihiin xilka madaxtinimada. Sidoo kale beesha daarood, maadaama oo Soomaalida ay wax ku qaybsato beelbeel ee uu ka soo jeeda Saciid Cabdulaahi Dani iyo farmaajaba xidiga asaguna ka soo jeeda ayaa u sharaxan guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya, iyadoo xaqiiqad tahay haddii xidigu ku guuleysto guddoonka golaha shacabka in ay Dani iyo farmaajaba caruurtooda u xiiranayaan oo meesha ay iskaga tagayaan. Si kastaba daawadayaal, tallaabadan uu qaaday Axmed Cilmi Cismaan Karaash madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland wixii kale ee ka soo kordha wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Allah idmo. Haddana qayb ku saabsan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waa ay ikhtisaas u dhaheen maxkamadda sare ee dalka. Dacwadan waxay dacwad siyaasadeysan laan arkaya qaaskii waxa ay u dhigeen, waayo dacwada gariiqaanka guud wuxuu codsaday in la siiyo muddo laba cisho, laba sibtimaad, afar iyo shan iyo toban cisho uu qaanuunka siinayo. Tiina waa laga diiday oo afar iyo toban saac ayaa la siiyay laba maalmood gudahood inay kusoo jawaabaan. Taa keliya ayaa waxay duraysaa xeerka nidaamka garsoorka inuu yaalo, waayo sharci wuxuu dhigayaa jawaab celinta waa in muddo la siiyaa ku filan inay kusoo celishaan. Tii iyadoo labada cisho la sugay ayaa taleefono oo gariiqaanka kusoo qoro qoraalkiisa in taleefono laga soo dabadiray oo la leeyahay soo dhaqso. Micnaheeda waxaad aragtaa saddex
كل الحواف اللي بعنا أيها صوب حين عبشوين بدنا أيها تاجن كي جبار أيها تاجن كي واحد تاجن موتي واحد تاجن حسين عرب عيسى دعوين بدنا أيها تاجن كي فات كلي إن لقى صوب وعسك كلي للدنيو معلوم كلي لو قبطه شروع إلى بالمرات دعوة اختصاص أولى إن محكمة الجشوة إسكوب ده إنه قام قصو ساعته وحيله وحياته نتي إسكوب ده أيوها أو محكمة سرت إنه إسكوب ده إنه سيسو قام وفات خيب خير نخلو إن حل بعنا ده كوي تمرات تلك الجمهورية الفدرالية الصومالية تاني وسرتو ودي ما دام رنتي عرشوين كأعد وبطل يا خوي هنا ده إيو بتك هو داره رونت شروع الدرك وتكو حد عرفتها مدشان سنة هي قدومية محكمة السرة هي مدحينا مدحيلة كده ماضية هي حفيز كأوري شوين ولي ميسن كلين دعوة ما مله واحد عاية تلك قد عاية واحد عبشوين تاكنا هدين قلت إكرام التهليل محكمة السرة الصومالية عبد الحمد عبد الشكور عبشوين يسي هدين قلت دباتوين كبدنا دلك قد عين مرة بميلنا لغم مرة ميسن كلين دعوة ما مله سن كلية هي لدنين ها فهد أنا هي سين حاجي طاهر وأصلا اختصاص كوني لوسنينا إسبشالة وهيو وحل المسويدين مبنى يطاي سبب انت نص انت دستور كعال انت جير لجبية انت قانون لجبية انت دين بيترك قد عاي وهي محكمة دسالة ودي أقول لنا دعو مامو أحال محاور تاقناي حرالي يقول محاور تاقناي وهي أرنت أن فاك لي أن قلت إن محكمة دسالة رفت إنه وش قيسو انت اللعب شوين كان بضم الكيما دينا إيه يرا دي بضيما دويس عرم السين هين وعرن على مشرال تاقين ويسوي دي صباحا kas waxa wasuqaan ka go'an fiican waxa waxayna ku tusaysaa in xirfad aqoon iyo professionality ee u dhanka shaqada iyo dal inay muujiyeen ay ku tusaysaa in oo ee kaanuunkiina lagu dhaqmayeen ay ilaaliyeen taas ayaa iga muuqatay aan ka arkay sidii markii aan fiiriyay akhriyay in sababaynta sida ay u sameysay maxkamada sare oo ay xustay sharciga guud inay raali waajib inay tahay labo ay raadana waajib in ay tahay haddana sharciiga kale ee doorashada madax banaan kadibna ay ku soo gabagabaysay tir sharci guud hadduu u jira haddana sharci gaar ah ka damdeeyo waxa waajib sharciiga gaar ah in la raaco aadan salaabintu uga helo maxay u cuqsadeen marka in ay yiraahdaan awood uma lihin inaan qaadno kiiskan waxay u cuqsadeen sharci lambar 30 oo sharci gaar ah ee qusay doorashada kaliya ah sharciiga saaqayay inayna cabashada loo qaado karo oo kaliya ogolaha wada tashiga abukaad zakariye doodan ah in maxkamadan sare aanay qaadi karin kiiskan way soo taagnay dowliba dadka khubarada ay ka hadlayaan kamid ahaa marka haddii ay taajirtay go'aankan ay maskaxda ku hayeen maxaa keenaya in dhinacyada ay dhageystaan oo meel isugu keenaan kadibna go'aankan ay soo saaraan maxkamadu horta sideedaba haddii muwaadin u soo codsato waa in cabashada ay qabato ان ومبدا قود وايه مبدا كلو لباد او قودنا waxa waaye qareenka wax uu soo gudbiyay ayaa waxa ehedey in cabashada ku saabsaneeday maamul wuxuu ka dacwo ka oo ka cabanayay go'aanka maamul ee ka soo baxay gudiga fit ee lagu laalay in go'aankii ka soo baxay gudiga fit marka maxkamaduna waxay ka fiirisay sharci in awood ikhtisaas ay u leedahay inay gali karto dacwadaha maamulka ka fiirso laakiin natiijada markay aragtay ayay maxkamaddu ku qanacday natiijada ah in waxa inayna ahayn kaliya maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta ku go'aan doorasho u yahay wax abukaad zakariye dad badan baa xisweydinayaan maxkamadda sare inay tahay meesha ugu sareysa ee dalka marka sharciga la eego oo ay tahay in loo laabto marka soo awoodoodi ma ahayn inay dacwada noocan oo kala qaado maxkamadda iyada ba xaq u lahayd qaanuuniyan laakiin sharci gaar aha lagu joojiyey oo heshiis siyaasadeed ah ee lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar ee shirkii duusamareed ee la yiri doorasho ha noqoto doorashada qamigana soomaaliya ayaa sharcigii ka horreeyay ee lasoo saaray ee 20-kii ahaa in lagu laalay markaasa waxaa la qaatay midkan dambooliga loo nambar 30 la qaatay marka waa sidaas sharcigaan dabaa lagu laalay maana maxkamadda iyada iskale competency-geeda waa laakiin sharcigaan lagu joojiyey wada kale oo sharci ah oo u furan dacwadaha ma jirtaa haatan haa tabcan oo sharcigaas ay ku xusan tahay maxkamaddu naftirkeedana way cadaystay waxaana waaye in uu cabto cabasho xaq uu leeyahay in uu cabto golahaas golaha wada tashiga qaranka qoladaas waxa ayaga laga rabaa
cabashadaani todobo inay dhageystaan oo go'aan ay ka gaaraan muwaadin kasta xaq u leeyahay xaqiisa inuu helo waajib waa waxa cabashada kabana ma aha hal qof iyo labo qof aad dad badan cabasho u qabaan marka middaasaa waajib